magalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland tuur ka dheer ahaa ayaa soo dhacday dhaxan wada taqab oo daranay hadiiba ay gaadhay weesinkii waxa meelaha la isugu yimaado aad mooday in aan waayadan la isugu imana maadaama dadku ka arraban qabowga dhacaya hadaba waxa jira dad badan oo aan haysan meel ay u arraban taas beddelkeedana gidaarada kala duwan ee magalada Hargeysa ay gabood uga tahay dhaxamaha dhacaya inkasta oo ay badan yihiin dadka muxsininta ay la dareenka dadka waayay waxay dhacantay iska xigsiyaan kuwaas oo siiya bustayaal haddana waxaanu nasiib u helay xildhibaan Axmed Maxamed Diriyanaan oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland waxaanu hoonkii bal TV uga waramay sida oo bustayaasha uu magaalada Hargeysa uu ku qaybiyo ay ku soo gaadheen waqtiga dhaxanta weeyaan dad badan oo dan yara ba jira dad badan oo aan waxba dad badan oo aan waxba haysan ba jira oo gidaar saxda oo dadkeena shaayada iyo afarta busto habeenka wada aan busto quraan lahayn dadka kale waa bustiyaashan siinaa markaas saasan u wadna dadka shaarac jooga abuu halahaadeen Soomaaliland dir halahaadeen qofkii muslimiin shaarac jooga waan bixinaa iyo dadka far badan oo kale ma siinaa waxa uu ka sheekeeyay qisada caruur agoon ah hooyadoodna xanuunka dhimirku haleelay oo magaalada Hargeysa ku daataraysan waxaan soo arkay waxa jira dad dan yara oo afar caruur ka kooban iyo hooyadood iyo ayuudood abahood uu dhintay waa agoon caruurtuna waxa weeyaan waa hooyadood waxa xanuunsanaysa maskaxda ayuuduna waxa xanuunsanaysa jaarka wuxuu ururiyaa caruurtaasu meeshay ku nool yihiin iyo sey yihiin haddaad aragtay adeero ma seexan karaysid marka kuwa waxaan doonayaa in sandaqad iyo baytelmeen u sameeyo dadweynaha waxaan ka codsanayaa Soomaafal iyo Soomaaliyaasha muslimiinta inay wixii ay u heli karaan iyo soo diraan aan u sameeyo mar aan weydiinay bal halka uu dhaqaalaha uu ku taageero dadka danyarta uu ka keeno waxa uu yiri dhaqaalaha dad muslimiin lagu ii soo diraan oo ii dhiibaan sal UK marka waayeen taydan kaga diraa oo markaan ku wax qof aan ka kiti karayn maxay harsan weyn aan ugu teeda bixiya marka talay soo diriyo teeda boon isku diraa alxamdulillah rabbil caalamiin xabad inaga ma laxato waxa uu xusay xildhibaan Axmed Maxamed Diriyanaan in waqtiyada uu bilaabo qaybinta bustayaashu ay tahay casarkii waxaanu jiray waxaan bilaabaa casarka markii dadku soo fadhiistaan ayaan bilaabaa dadka ayin waxa jira qaar ay da'iin xaluuna ag degan habeen walba bustaan saara waa laga dulqaataa kuwaas ay ku daran ninki garan maayo waxaan la siinayo qaar baan u raaliya qaar meesha ku xabo waxay indaan ku onro waxna marka kuwaas oo kale galabtii ayaan maraa dadka mentalka ah laakiin dadka in caafimaadka qaba ee darxumada hayso covid-19 markan baarlamaanka tagayaan ayaan maraa inta badan laakiin habeenkii ma u badan tahay marka isku soo baxaanay dadku gidaarada jiifaan ayaan siiya la jacadan cunaya hoonkaybar TV Hargeysa.